وعن ونكسن داوديال ملكستون داونيسان كسو دوادا وريسي عن ليشي برسره عبدي إسماعيل سمتر وحكادغا جامعة دا منسوطا دالكا مريكنكا وحنجعل هاي مانتا هنا نسكو ريسانو قودهان حدالكي كسو يري مدحوينة الصوماليا إيها إن دالكا او يران ايوه مدحوينة إيه مدحوينة كوحيغين وحنجعل هاي إن مركوري على سودو ويسان بروفيسر عبدي إسماعيل سمتر سودو مركوري الله يسلمك الله madaxweena wuxuu sheegay in dalka uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen arintaasna dhawaan la horgeyn doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya adigu sidoo aragtaa walaal waad mahadsantahay deeq dadka ku dhageysanayaana way salaaman yihiin intaynaan arinta gelin laba kalmadood ayaan oran lahaa labada kalmadood ah horta wadankii intiisii badnayd gaar ahaan koonfur tuufaan ayaa dadkii ramimka ka dhigay oo baabiyay marka xilli siyaasad lagu jeesto iyo xilli bini aadam loo jeesto ayaa jira marka horta dadka in loo gurmado in hadal uu la sheegin ficil loogu gurmado ayaa muhiim ah talabaad waxa weeye wadanka in badan baa aan nabad ahayn maanta ama meeshii laas aanood ha noqoto ama meelayo kale ha noqotee meelayo ugu nabad roonaan jiray oo ahaa Puntland maanta qalalaasa siyaasadeed ayaa ka jira marka dadka reer Puntland waxaan ku leenahay waxa weeyaan nabadaasi ha la ilaaliyo sida kale wixii kale farsamo la sameyn karayo laakiin sala sameeyo dadka nabad ha loo daayo marka inta ka soo gudbo walaal arrintan madaxweynuhu codsaday uu ku dhawaaqay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeen in baarlamaanka la keeno arrintaasi waxa weeyaan dib ma laha ama ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha noqoto ama madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen noqoto magacu waxa weyn maaha waxa weeyaan talada sida loo wadaagayo sida loo goynayo sida dadka loogu danaynayo ayaa waxaasoo dhan ka weyn maanta waxaynu ognahay madaxweynuhu xilkii ra'iisul wasaaraha isagaa qaatay la sanadkii barkiina soo dhaafay xilkii wasiirada intooda badan iyaga soo qaatay wasiir wax goyn karaya ma jiro marka waxaan u sheegayaa bade waa wax oo u haysta iminka laakiinse dowladnimadiina fadhiid bay noqotay iyadoo sida awooddii oo dhan xaggiisa ugu urortay marka u malayn maayo tani inay wax weyn bedelayso walaal xataa haddii la meel mariyo waayo waxaa jira guddi dastuuri ah oo baarlamaanka magacaabay oo ka shaqeynaya in arrimaha dastuurka la hormariyo madaxweynaha muxuu u sugu waayay guddigaas waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan qofkii soomaaliya garaad leh ee dadka u naxaya waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey miyaa lagu socdo markaas waxa weeye baarlamaanka shaqadiisa weeyaan dastuurka inay soo jeediyaan wax laga bedelo iyo wax in kale dabadeedna ummadda soomaaliyeed markay nabad noqoto loo gudbiyo marka waxaan aniga qudhaydu la yaabanahay anigoo xildhibaanka ah guriga sare waxaan la yaabanahay waxa weeyaan halkii sharcigu ka soo curtami lahaa baarlamaanka inuu madaxweynaha ka soo curtamayo madaxweynuhuna iminka sharciba uma laha arrintaa inuu yimaado ee ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ayaa sharciga marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan qaabkii dowladnimo u dhaqmi jirtay laguma soconayo waxa weeyaan maanta maxaan doonayaa berri maxaan doonayaa marka dadka aniga ila mid ah ee baarlamaanka ku jira ama sanadka ku jiraan ama guriga hoose ku jiraan mas-uuliyadday u dhaarteen ayaa hortaalla oo a markaas qof damcii gaara inaan loo niikin ee laagsiya la ayido wuxuu sharciga odhanayo iyo ummadda danteedu waxay tahay walaal dad badan ayaa kasoo horjeestay markii madaxweynaha ku dhawaaqay in dalka uu u socdo inuu yeesho nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen marka aragtidaada maxaa ku jaban ayaa isleedahay in talada madaxweynaha la qaato uu dalka yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen oo madaxweynaha uu soo magacaabo golaha wasiirada madaxweynahana uu yeesho go-aanka ugu dambeeya ee dalka si meesha ugu baxdo khilaafkii markasta soo noqnoqon jiray ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha is qabsan jireen haddaan arrinka carabka aad ku dhufatay ugu dambeeya ka dhawaajiyo maanta xamse iyo xasan sheekh ismahays haystaan waxaan horena u sheegay maantana aan ku celinayaa awooddii ra'iisul wasaare oo dhan inuu madaxweynuhu qaatay waaba loo daayay wasiiradii baa u daayay ra'iisul wasaarihii baa u daayay hadse yeeshee waxa uu keenay raygan cusuba inuu wixii oo dhan isaga la hoos keeno marka markii la dhaarinayay iyo jidkii uu soo maray si uu madaxweyne u noqdo waddanku wuxuu ahaa mid ra'iisul wasaare iyo baarlamaan iyo madaxweyne leh marka u malayn maayo xataa haddii loo bedelo fadhiidnimada maanta dowladnimada haysata inay waxweyn iska bedelayaan su-aasha nuxurkeygan haddaan usoo noqday maxaa ku jaban haddii madaxweyne iyo madaxweyne xukuumad yeesho
وحويان أود مقعابستو لبملاح وحويان وحكو قبط كأي مهمة مركا هدان دولده هوركا سوق هذا سوماليدا دولده الدمقراطية انتان إيمان ملتريقو إيمان مدحوينا جري مدحو حجري رئيس الوزارة جري شاقادونا ويوكلا غيب سند ضدك شاقادا حيانا وحيكو إيمان قبين وحيو دستوركو إيكا سيي ومدحوينه موفر قلن جرين مركو رئيس الوزارة سوماق عابي وسير هذا رئيس الوزارة هو كان جري مركا سورن جري ضدك مركا تلوسين جري مركا هدي كالسوني دا عين كاسي إيمان كاسي جرو أما رئيس الوزارة هلا نقضى أما مدحوينه هلا نقضى وحبينا قبين حمادين لكن وحنكون شيء مسؤولية مدحوين هو حي حيد ومدحوين هي أمد أوردن هي مدحوين هي دولة ما مركا وحيسين سادت كصومالي ده دو مدحوين الجرو ولا كيزة presidential system كوه حنلا إلى أنا هاي يعني parliamentary وحو حد يجر إلى علينا وحي قرني ما دو إلى علينا يا وحي ما ملك هي سياسة ده هو سنة وحق هي بنا يا رئيس الوزراء هي وزير هذا تاسو وحي ديل ترسا هدي حكم كي مال قريش وتهو أي ديل الدعاء ما لوجبا مجرت ولا مركز الرسالة حمسة الحكومة ديسة إن مقولها وسيرة ده الرسالة حمسة مو حلا ده هي شقة دي أي لجرب إني قبطان مدحونها يا قبنايا وحن كل شيء مثلا أنت سفروا تجي مدحونها دان تلمامو أنت هذا بدن وحيد شقة دي رئيس الوزراء هويا أي حيد ما أنت وحن كل شيء يا حلبان بان هاي سنة تربان هاي مش أسان كجرا وحن وجهي وحودنا كجوده سك السودان وجهي marka waxa ay muuqataa dad fara badan oo baarlamaanka jira iyo suud magaalada joogana u muuqataa waxa weeyaan wasiir inuu go'aan keen karin isagu ku kalsoon yahay oo shaqadiisa yahay xamse qudhiis inuu go'aan keen karin una xasan sheekh ka raali ka ahayn marka fadhiidnimadan ka hadlayo waxa keentay waxa weeyaan xukunkiyo meel isugu tagay iyo awood iyo tamar aan jirin walaal taasina haday timaado qalalaasad dambe ayay Soomaali u keenay doonta iyax wax qabad la'aan waxa kamid ah tilmaam hadaan ku siiyo waxa weeyaan maanta duufaan ayaa dadkii waxa laga hadlayaa boqolaal qof baa ku dhintay duufaanadii oo barakac fara badan baa jira dadkii waxay cunaan ma haystaan awoodeena iyo xoogeena oo dhan in halkaas isugu geeyahay waxaan ka doodanaa halay beddelo distoorka oo si degdeg ah ee sugi kari maayo waqtigiisa in lagu beddeli laha marka qalalaasa looma baahna waxaan qabaa waxa weeyaan sida loo shaqeeyo inta loo si shaqeeyo distoorkana la sugo waqtigii si baarlamaanku markuu keeno dabadeedna umada loo gudbiyo taa hadii la yeeli waayo ki kasta yimaadaaba wuxuu doonayo ayuu doonay oran doona halay sameeyo aniga marka sida adigu sheegtay baad diimad xweynaha iyo saaraha ilaa hadda sanad iyo bar ay wada joogaanaysan isku dhicin Soomaali kara madaxweynaha uu ka dhabeeyay raayigii ahaa Soomaaliya shiis ah dunidana shiis laa way u eegtahay mana aha walaal sida uu eegtahay waxa weeyaan dagaal la way dhaceen laakiin Xamse iyo Xasan Sheekh Ismaan qabsan gobolada iyo goboladuna heshiis ma aha Soomaad garan oo de shabaabna la lama heshiin lagama adkaana ta kalena waxa weeyaan Puntland Xasan dab ku shiday runta marka la sheego marka hadii ay ahaan lahayd wixii wada heshiisa oo meel loo wada socdo waxay su'aal ka cadaan lahayd waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha oo shaqadiisa qabsanaya una Xasan soo faragelinay حسنا أو نقول يبروسين كي لجو سهلها وحدا وخلدمان هشيس كتاسو كوكية طلباتنا هدي دولة هشيس تهاي أنت وسير هذا اللي سكوي يرو سيد عرور تلوم عن عنتين ودي وسير هذا رئيس الوزراء هو قبل هشين لهاين أو يخو دودينا كدا هذا مركا ما أرك يمشي هشيس كا حسن شيخ الشيعي ما لنت ماشي وقف صدي سومالي قده هيدنا ولي ما إيمان أدون كنا هذا الكيكة بدا فلا واي وسير هذا العنتين الشيعي سو een warar xoogan ayaa soo taraya in madaxweynaha wasiirada een uu la hadlay uu ka codsaday waliba in uu wasiir kasta uu keeno laba xilliban oo reerkiisa ah arintaasii maxaa ka jira waan ogahay waana dab weeyaan wada wax baan ogahay rag soo wacay oo oranaya reerkii baa sidaan lagu yiri wasiiradoodii keenay marka aniga iguma soo dhacayaan oo iima imanayaan oo way ogihiin mabda'aygu meeshu yahay لكن دبتو وحويان تاسي وحيسي عدينا سا إن وسيره دي لولا نقم يسي دي عرور تقول عن عنا نايو سو ما تقرن هدي دود دعدي وحويان دود داس وحيد إن رئيس الوزارة إيو وسيره دي سكاد هدول مدحوين هنا شرعيا ومبالها بالدستوريا ومبالها إن وسيره دي مانو والبصور لحفر يستوي لها أنا قدو مني الشركي سي وحي تسسا قلالا سهم ماشا كسعود إيو كالسوني لانتا كسعود مركا واحد مودة سا ولا هدي هاي نقطة ريري هي نيلا بالله بكينا
wax lagu heshiiyo ma jiro waa wax la isku khasbiyo halka ka muuqata laba xil dhibaankeen hadii kala wasiirnimadan ka qaadaya weeyaan laba xil dhibaankeen hadii kala wasiirnimadan ka qaadaya marka lixdan iyo jarjar wasiirra iyo inta aan leeg marka keenan waxa u dhawaanaysa aqlabiyadii way kaansa marka baarlamaankana dawladdi marka lama heshiisa haweeyaan waa dadkii baarlamaanka waxa la yiri wasiirkiina waa laga qaadaya hadda in kun soo raaci weydaan marka wax tusaysa kalsooni darada iyo ruwaada meesha ka socota walaal sidan ka warqabno walaal xognayaa baarlamaanka dhexdiisa ka socdo arintan hadii baarlamaanka la dhex keeno wararka qaar ayaa sheegaya in arintan ay gacan taag laga dhigi doono dastuurka muxuu ka qabaa arintaas intanan jawaabta kooban ku dhiibin waxa weeyaan waxaan madaxweynaha iyo xulafadiisu ay wataan qodobka 25aad ee dastuurka ayuu ka soo horjeeda marka horta Soomaalidu iyo dadka baarlamaanka ku jira taahogaadan wuxuu inaano sharciba ahayn talabaad marka madaxweynaha loo codeynayo gacan taag lagu ma codeeyo waxa loo codeeyaa qarsoodi baa loo codeeyaa tan way ka weyn tahay madaxweynaha loo codeynayo dastuurki baa loo codeynayaa marka hadii la isku dayo in gacan taag laga dhigo waxay jabinaysaa dastuurka naftiisa bay mar labaad jabinaysaa marka dad fara badan way baqanayaan laaluush baa socda wasiiradii baa lagu leeyahay waa la inaga qaadi doonaa marka hadday noqoto tan in dastuurkii loo codeynayo waa inuu dastuurku ka miisaan weynaadaa codeynta madaxweynaha loo codeynayo haddii madaxweynihii markaa lagu qancay in si noqdo mid cod qarsoodi ah dastuurkuna haddii wax laga bedeliyo waa inuu qarsoodi noqdaa haddii taasi lagu xadgudbo waxa weeyaan waxaan qabaa madaxweynihii siyaad barre isaga ayaa qarankeennii dumiyey iyo maamulkiisii iyo kuwii ka soo horjeeday waxaan qabaa haddii arrintan oo kale sidaa ku dhacdo xasan sheekhna wixii inoo hadhay haddaynu soomaali nahay inuu gacanta tirtirayo uu marinayo marka wax walba oo weyn oo qaranka ku weyn waxaa lagu talagalay in si qarsoodi ah looga codeeyo haa sidaas weeyaan sida dastuurku qorayo iyo siday dadnimadu tahayba marka haddii la doonayo dadka in la isku soo dhaweeyo wax lagu kalsoon yahay waa ina noqota ee wax la isku khasbayo iyo ina noqon khasab waa ka halkaa ina dhigay waayo ee qarankeennii baabiyey ee ina kala irdheeyey weeyaan marka haddii laga naxayo dadka soomaalida iyo qarannimada soomaalida iyo aayaha caruurteenna sharciga ayaa la raaci doonaa haddii kalena waxa weeye waa fiintii la afuufayey ee la odhanayay soomaali ay ku kala taga meesha sidaad og tahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud markii labaad markii loo doortay xilka madaxtinimada soomaaliya wuxuu bilaabay in dalka uu ka horeeyo al-shabaab tusaale ahaan oo kale inuu la dagaalo musuq maasuq oo kale inuu muujiyo isku duubni isaga iyo wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha arrintaas miyaysan kuu muuqan in madaxweynaha uu wado dadaal dheeri ah oo ku aadan in dalka uu xasiliyo waxa la yidhi ma qof wuxuu damacsan yahay mise ficilkiisu wuxuu sheegayo anu ficilkan ka hadli karaa laakiin sida qofku wuxuu yidhi wax weyn iguma fadhido marka shabaab dagaalka lagu bilaabo laakiinse meel maynaan gaarin waa ko tan ah dad soo golo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii wixii oo dhan isku duuban oon musuq maasaq lahayn haddaan in yar ka idhaahdo waxaad arkaysaa waxa weeyaan hadalku madaxweynuhu ku hadlayo iyo ficilka ka socda waddanka isma laha tilmaan baan kaa siinaya walaal madaxweynuhu marku joogo magaalada jimcaha intiisa badan isaga masaajidka madaxtooyada ka khudbadeeya waxaan dadku isweydiiyaan waxaan masaajidka uu ka sheegayo iyo waxaan suuqa ka socda iyo dowladdiisa ka socda isma laha marka ma ilaahay baa ruwaayad loo dhigayaa soo maad garan marka tilmaan baan kasoo qaaday musuq maasaqa la daayay buu leeyahay musuq maasaq ma dhacayo waxaan ognahay raashinkii iyo saanadii ciidamada inay dad gaara lagu siiyo qandaraas oo qiimihiina kor loogu kiciyo ciidamadii taasi waa kow talabaadeen ognahay waxa weeyaan in mathalan la leeyahay waa loo siman yahay meesha safaaradaha la magacaabayo iyo safiirada la magacaabayo waxa weeyaan dad gaara ayay u badan yihiin ee soomaali oo dhan dadkii kartida lahaa ma mathilayo marka waxaa dad fara badan isleeyihiin madaxweynuhu muxuu uga xishoon laayahay inuu masaajidkii ilaahay intuu istaago waxaan dhab ahayn maalin walba ka sheego ma ilaahay baa ruwaayad loo dhigi karaa ma malaa'igtaa ruwaayad loo dhigi karaa ma islaamnimada ruwaayad loo dhigi karaa marka madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa soomaalina ay ku leedahay ilaah baan kugu dhaarinayay masaajidka ciyaarta iyo ruwaayadda ka dhaaf haddii kale de waxaa iman doona
إن قف والبا وحما رايستو ومودي يرونتي تاسنا إسلام نمدي كسور جدا إن وادوكت هاي بارلمانك سوماليا بيلا بيلا يال لغو سوغالي لكن أركتي أيا جرتا وشيغي سا إن بيلا ها در يدقري مرفلي أي تاغير دونان موقفك آه إن دالك أوياشا مدحويني مدحويني كوحيغين مادام أي مركي هربا إسان فائدكو غابين إن حلالك الرئيس سارها مدحوينها يدو تحرع عيان 4.5 أركتي داسي مكسو قارتي وان مغلي لكيس حقيقيا ومان قادن هدين لوحة أبارنو هلكن قلوفتك أبارنا نسو عاشنا وحويان وار هذه اللي هي لبر هيرود أيام مدحويني هي مدحويني هي رئيس الوزراء كلا قادن هي مرقرة موي لبر جير موي يعني أما مرقرة موي يعني أنتي سوام الحرنة ما القادة تي وحوي ضد كم من قال هذا حمر ده كان وحوي بدن ضد كل اللي هي كم وحكي كي مادن كونفورك البيت أما ضد كل اللي هي وحوي أفقهان كله فنة أنتوا ده بدن وحكم قبان ماشى مدحويني هادون قدر هيركو يهديك هالو حكم قبان وهو ده بلن بلين رنتي مرك الله شيء marka hadii la leeyahay reera wax noqonaya marka waxa weyn qaran wax uma noqonayo weeyaan hadii la leeyahay nin baa reer magaceeyo wax ku noqonaya reerkiyo dhan naf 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 kama helayo dadkii kalena hadalkooga ba dhaaf marka qof ma aha su'aashu ma aha reerkee ba raisul wasaaraha gobolkay ka yimaadeen waa kartiday leeyihiin iimaankay leeyihiin qabashadoodu maxay tahay kalsoonida dadka ma ku qabaan wadankooga ma ku kalsoon yihiin markay khaldan yihiin ma qiran karaan su'aalahaynu baahanahay in laga jawaabo waa kuwaasi laakiin hadii la yiraahdo labadan reer awl waxba kuma qabina way raaci doonaan u malayn maayo inay istaayo ko isku duuban meel wada mari doonaan walaal